خوك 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 قعد هو وينه حكت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأد السلام يا دمان أصحاب الجنال كي كحيران سود وهذا ما شاء الله ما أنتوا حاربين إذا لو ذاك نورش أذاك يورب يبرفك كتبان على النقطة حلينا نقول من كل جهرة دو صباح السيئة كحما هنا نجس نهرب أو خرخرها يا جا كدوين مسوق هذاني لكن حاربين إذا لو ذاك حقا وقت كان مجدي برف هذا آيو هوه نلاش ما سهلة نورنتي الموين أجيب يا جاكد وين لكن ما سوق هذاني أصحاب طائن وحربينا إذا لو داقو وحل جارس بش ديسمبر بش ديسمبر عادة هان وحلو قرطة حلقة برف كا أركيس نقول لما وضع برف أحرد أن صعدة وحرب أمركنا إذا لو داقو ما أنت دي له إدمو ما دام الجهر ديسمبر وحال السمية حلقان وكله جدول كسنة لها سيدة عادية أسمين جري إذا لو ذاك جرى يلا سمية مركو حان رامان تينا إذا لو ذاكو جدول كي سنة كإنا سمية ربا إنا يلا سمية سنة ربا سو مركو حير واسو عنينا برف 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 ربعينا إذا لو ذاك سيدك أوكي مدهران واسو لابانا يا حوغا سعودير أو حقاضنا برف زي إذا دقاه لو إيقادا حايا sida idin sheegiba sanadkii waxa fiican qofka inuu jadwal leeyahay aan jadwalkayga sanadku aan dejiyay buugta aan akhrin lahaa buugti aan qori lahaa maxay ahayday qorshe sanadkii iyalay waxaan rabaa markii idinkana sidoo kale inaan qorshe sameystaan qorshe sanadka sameystaan buugta aad qori lahaydeen hadii buug aad qoreysaan hadii jadwal aad sameysanaysid jadwalka aad sameysan leed inaad sameysid waxa laga yaabaa hadii aan qabow badan dareem gacmaha weli maan gashanin qabow badan hadaan dareemo waxa laga yaabaa in hawada ka baxo marka hadii hawada aan ka baxo loon maayn waa maalin axad ah badanaa wadooyinka way baabuur badan ma socdaan laakiin waa qabow iyo baraf waxaan rabaa inaad ogaataan in jadwal la sameysto wax muhiim ah qofka duusan jadwal lahayn waa doon badweynta saaran ee hawada ku socoto maxay ahayday aan jirin wax celinaya marka waxaan rabaa inaad sameysataan jadwal inaad sameysataan dhammaantiin qof walba inuu jadwal sameysto inaad xoogga saartaan inaad horumar gaartaan buugag badan inaad akhrisaan nolosha si ay isu bedesho maaha inaad sida sanadka hore sanad kasta inaad ahaatid maaha waxaan idin la wadaagaa marka aan rabaa inaan idin la wadaago maanta jadwalkaygii sanadkii hore markay noqoto akhrinta buugagta barf badan ay ku dhacay akhrinta buugagta markay noqoto jadwalkaygii sanad korina idin la wadaagaan rabaa iyo buugagtii aan akhriyay iyo waxa iga dhiman inaan akhriyo sanadkan oo aan rabo hadii ilaahay idmo inaan sanadkan akhriyo soo arkaysan gabadhaas way ordaysaa muraqaal dhisaaya subax aroorti markay qofku banaanka usoo baxa hawo uu qaadanayo ama ordayo kale caafimaadka kama taabano dhunta ay xiran hargabna uu ihayaa sidoo kale barafada aayo marka jadwalkayga idin la wadaaga waxaan rabaa jadwalkayga marka idin la wadaagay inaad idin noqoto inaad istiraahdaan waaw maaha ani inaan runtii faanayo laakiin waxaan rabaa qof walba inuu maxay ahayday jadwal sameysto marka soo dhawaada buugta aan akhriyay sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa isbuuc dambe markaan jadwalka sameeyo jadwalka sanadka 2021 buugta aan doonayo aan akhriyay intay noqon doonto intaan akhriyay iyo intii ii suurto gashay insha allah waa idin la wadaagi doonaa soo dhawaada maanta waxaan idin la wadaagayaa sad arkaysanba halka jadwalkayga buugagta sanadlaha ah sanadkii hore bisha december dhammaadkeedii waxaan soo dhigay qorshaha sanadka buugagtii aan akhriyay 2021 iyo qorshaha buugagtii iyaala waxaan idin la wadaagay inaan doonayo inaan akhriyo ilaa 45 buug sanadkaas maadaama hadda december la gaaray haddana waxaan isla eegaynaa wixii ii qabsoomay iyo wixii aan ii qabsoomin ee qabyiga ah halkan markaa soo galo buugagta 20 iyo buugagta 2021 aan akhriyay sad arkaysaan buugagta waxa ugu horreey buuga la yiraahdo Entrepreneurship Brian Tracy Business Idea for Everyone The 10 Secrets School Not Teach You How to Be Rich buugagtan aad arkaysaan aan akhriyay intooda badan waa English way jiraan buug aan Norwegian ku akhriyay laakiin way yar yihiin buugtooda intooda badan waa English waxaan akhriyay saad arkaysaan
afartan iyo laba buug ayaan akhriyay. Waxa ugu dambeeya buug la yiraahdo the thank you economic guide buug uu qoray. Bugagtan dhammaantood waxay u badan yihiin bugag psychology ah, bugagta self developmentiga ah ee horumarinta nafta, bugag business ah. Sababtan u akhrinaya waxay tahay waxyaalaha passiontigeyga ee aan jeclahay ayaa bugagtaasi quseeyaan. Marka bugtan sanad kor waxaan markaa qorshahaygu u ahaa inaan akhriyo sanadkan 2011-ka 45 buug, waxaad moodaa xoogaa dib u dhac inaan sameeyey, 3 buug ayaa iga dhiman. Bishana hadda waa gabaabsi inaan ka gaari doono, mahuba haddii aan ka gaarana 1 buug ka badan kama gaari se ila tahay. Laakiin waa dadaalay, haddii aan akhriyay 42 buug aniga oo hoolo badan qabanayo, sidoo kale waxaan qoray buug la yiraahdo 99 fikradood oo ganacsi ah oo aan soo saaray isla sanadkan. Buuggaasi waxaad ka heli kartaan oo aad kala degi kartaan si qaab digital ah ama soft isagoo ah Amazon ayaad kala degi kartaan, mobeelkaada ayaad kugu soo degsanaysaa appka la yiraahdo Kindle, kadibna halkaas ayaad ka akhrisan kartaa. Sababta idin la wadaagayo waxay tahay marka buugtan aan akhriyay, waxyaabihii aan ka faa'iiday iyo horumarkii aan ka gaaray, sidoo kale aniga oo buug qoraayo, shaqo badan hayo, hooyo ah, howlo badan iyo qorsho badan ii yaalaan, tababaro badan bixiyo, markay noqoto weekendigii waxaan gacanta ku hayay ilaa 3 YouTube aan gacanta ku hayaa, programyadooda diyaariya oo aan soo geliya isbuuc kasto. Sidoo kale waa shaqeeya, howl badan isku wada, hooyaan ahay, qorshe badan ayaa ii yaalay, arday badan ayaan tababaraayay, sida waxaan tababar siiyaa arday luqadda Norwegiga aan baro iyo arday aan baraayay waxa la yiraahdo bilihii ugu dambeeyay business and entrepreneurshipka. Sida ay tahay haddana buugagta akhriskoodana waqti ayaan u sameeyey. Waxaad ogaataa haddii aad aragto qof howlo badan isku haayo, micnaheeda maaha inuu kaa waqti badan yahay, micnaheeda maaha inuu kaa fiican yahay, laakiin waqtigiisa ayuu jadwal u sameeyey. Haddii waqtigaada jadwal aad u sameyso, saacadaha aad helayso isbuucaasi aad waqti u sameysid, waxa hubaal ah inaad adigana sameyn kartid. Mar haddii aniga aan sameeyey ilaa 100 buug inaad akhrin kartid, oo wiil kasta 1 buug aad ka bixi kartid, waa hubaal. Waxyaalaha idinkula wadaagay maaha aniga inaan isfaaninayo, maaha inaan aniga idin leeyahay waxaas ayaan qabsaday, laakiin waxaan rabaa inay idinkii idin noqoto ku dayasho ka badana aad samaysaan oo aad iga horumartaan. Waayo qofka maanta waqti haysto, waqtigiisa ka faa'iidaysto, waa hubaal inuu u qaayi doono. Maanta aan duubayo cashirkan waa 12-ka bisha 12-aad 2021-ga. Lagama yaabo maalinta inay mar dambe soo noqoto, waa say ku dhaaftay. Noloshana waa sida maalin kasta ay ku soo marto, lagama yaabo maalintaas inay ku soo noqoto, cimrigaada ay ka go'an tahay. Haddii aad ka faa'iidaysanin, khasaare ayaad qabtaa. Haddii aad ka faa'iidaysatana, faa'iido ayaad qabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee janaalkayga ku xiran, waxaan idinkula talinayaa waqti kasta waa inaad qorshe samaysataan. Marka ugu horeyso samayso qorshe sanadeedka sanadkaasoo dhan wixii aad qabsan lahayd. Marka xigta waxaad samaysataa qorshe bileedka bishaasoo dhan wixii aad qabsan lahayd. Marka xigta waxaad samaysaa qorshe isbuuceed isbuucaasoo dhan waxaad qabsan lahayd. Marka xigto, marka ugu dambeysa waxaad samaysaa qorshe maalmeedka maalintaasoo dhan waxaad qabsan lahayd. 24 saac ayaad haysataa, 24-kaasi saac waa inaad qaybisid waxa aad qaban lahayd, waqtigaada meeshu kaaga bixi lahaa, in waqtigaada aad xadidid, inaad u isticmaashid waxyaalaha horumarka ku gaarsiinayo ee dantaada ay ku jirto. Haddii qorshe aadan samaysanin, waqtigu ku dhaafaya wuu soconayaa, hadhowna waad u shalayn doontaa. Fursadda marka maanta aad haysid, ka faa'iidayso, waqtigaada ka faa'iidayso, wax badan akhriso, horumar samee. Waxa hubaal ah in wax badan iska kaa bedelayaan. Sanad kasta markaan qorshe sameeyo, waqtiga qorshaha la gaaro, waxaan arkaa oo aan dib u eego wixii aan soo qabtay, horumarkii aan sameeyey, noloshayda meesha ay u gudubtay, 1 mitir inaan soo dhaafay oo horumar ah meesha sanad kore aan joog, aadan ugu farxaa. Sababtoo ah waxaan marka aan eego sanadka markuu ii dhammaado, sanad kore meeshaan joogay, waxaan u arkaa inaan ahaa qof wax badan jaahilka ahaa, laakiin wax badan bartay. Sanad kastana sidoo kale, hadda waxaa laga yaabaa sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta i gaarsiiyo xilligan oo kale, marka la gaaro jadwal aan jadwalka soo xiro kii hore, kan cusub aan furaayo, in wax badan oo hadda aan aqoonin inaan barto, meel maanta hadda aan joogin inaan tago, taas waxa i gaarsiinaya waxay tahay buugagta badan oo aan akhrinayo.
cilmiga buugaagtan aan ka barto iskuul kama baran, jaamacad kama barani, practical nolosheedana kama barani. Buugaagta inaad akhriso wax badan ayaad ka baranaysaa. Maskaxda bini'aadamka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay muruq. Muruqa waxaa la yiraahdaa haddii la jiido oo la adkeeyo oo la dhiso, wuu dhisma muruq ayuu ahaadaa. Haddii aan la adkeynin oo aan la jiidin oo aan laga shaqeynin, wuu jilcaa. Maskaxda bini'aadamka waa sidaasoo kale. Haddii maskaxdaada aad dhistid, micnaheedu waxaa wax badan aad akhrisid, cilmi badan maskaxdaada aad ku shubtid, buugag badan aad akhrisid, buugta aad akhrinaysa ay noqdaan buug aad jeceshahay, horumarku gaarsiinaya, maskaxdaada way kobcaysaa sida muruqi ayay kobcaysaa, ay kobcaysaa, ay adkaanaysaa. Mar walbana waxa aad gelisana wax wanaagsan maskaxdaada ahaada. Waxaad ogaataa maskaxdaada waxaad ku shubta ayay dhashaa. Haddii maskaxdaada filimo iyo waxaan jirin iyo waxa horumarkaada aad ku shubta, taas ayay ku dhalaysaa mustaqbalka. Haddii maskaxdaada cilmi iyo wax wanaagsan aad ku shubtana, waxa wanaagsan iyo cilmigaas ayay maskaxdaada ku dhalaysaa. Marka maanta waqtigaada haystaa, waqtigaada ka faa'iidayso, meel fiican ku bixi. Buug in la akhriyana runtii isbeddel weyn ay kugu samaynaysaa. Sidoo kale badanaa su'aalaha ay dhalinyarada is weydiiyaan ama waxaalay ka cawdaan waxaa ka mid ah buugaagta Ingiliishku ma akhrin karno, luuqadda Ingiliishka ma naqaano. Waxaad ogaataa luuqadda Ingiliishka qof u dhashay ma jiro oo Soomaali ah. Waxaan u dhalannay af Soomaali, waxaan ku hadalnaa af Soomaali, guryaha waxaan kaga hadalnaa afkeena hooyo. Marka waxa noo fududeynaya maxay tahay inaan baranno ama luuqadda aan ku hadalno, waxa noo fududeynaya inaan akhris badan sameyno. Haddii maanta luuqadda Ingiliishka aad aqoonin laakiin aad hoosta ka xariiqdid ee aad go'aansatid inaad baratid, waa inaad buugaagta akhrisaa. Akhriska ayaad ku baranaysaa. Marka sanad aad buugaagta akhrisa maalin kasta dhiili hal saac aad gelisid, sanadka markuu dhammaado waxaad arkaysaa adiga oo luuqadda Ingiliishka bartay markay akhris noqoto, bartay markay fahan noqoto. Sidoo kale haddii aad dhageysatid joogto maalin kasta 40 daqiiqo aad dhageysatid luuqadda Ingiliishka ama buug la akhrinaya aad dhageysatid, waxa hubaal ah sanad markii la gaaro in inta aad doontid aad akhrin kartid, inta aad doontidna aad fahmi kartid. Waxaan kula talinayaa marka haddii aad doonayso in aad luuqadda Ingiliishka barato, maanta bilow, soo iibso buug Ingiliish ah maalinba in akhrin. Waxaa free ah oo aad helaysaa Google Translation, ereyada kugu cusub ee kugu adkaada Google Translate isticmaal, sida loogu dhawaaqo ii micna ahaan af Soomaali ku siinayaa. Sida darteed ka faa'iidaysa fursadaada, akhriso maalinta u qoonday hal saac inaad akhrisid, maalinta u qoonday sidoo kale inaad dhageysatid 40 daqiiqo. Waa hubaal aniga ayaa kaa hubo in aad baranaysid marka luuqadda Ingiliishka, oo aad dad badan oo weliba u dhashay aad kaga badinaysid marka ay noqoto akhrinta buugaagta. Waxaa lagu bartaa waxa la yiraahdo akademiyad ahaan ayaad u baranaysaa, ereyada akademiyad ahaan ayaad u baranaysaa. Laakiin dadka banaanka ka barta waxaa laga yaabaa luuqadda waxay uga hadlaan luuqadda la yiraahdo dariiqa luuqadda wadada ama luuqadda iska caadi oo xaafadaha looga hadlo, iyo luuqadda qaybteeda akademiyadda ah oo qaab cilmiyeysan ayaad u baranaysaa markaad akhrisid buugaagta. Marka isku day maanta laga bilaabo inaad buug yar bilowdid ee aad akhrisid, sanadkiina inaad qorsheysid ugu yaraan haddii aad bilow tahay 2 buug, 3 buug, 4 buug inaad akhrin kartid. Haddii aad ogoodid 10 buug akhri, haddii aad ogoodid 20 akhri, haddii aad ogoodid 40 akhri, haddii aad ogoodid 50 akhri, isbuuc kasta 1 buug akhri. Laakiin marka ugu horeyso in yar u bilow. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan muuqaalkan. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeyso booqatay janaalkayga, markii ugu horeyso soo dhow subscribe leh si aad u heshid muuqaalada sidan oo kale ee aan soo dhigo ee waxtarka leh. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like leh si share garaysu u gaar dadka u qusay. Ha ilaabin inaad jadwal samaysatid oo sanadkaasi aad waqtigaada qiimo ku samaysid oo qiimo ku yeeshto ee aad ka faa'iidaysatid. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Obrigado.